هلا هلا سود هذا يا ويا قف كان لكن هذا كور واجا وتك سوق قلي دور بلوت هذا صدح بلوت كور ميلها واكو أركن كنال كنا أنا و كرميل ده مرينا إيش هاي سكيم براي ترشون أكثر مقعي وحاي وأسمر وحاي حنس كده لينا المقصود لكن هو ده بسوي غيرتي أبو يا حاجة دم بقى صح مركا لكن كنال كان والك سهل هذا هو يماها صح ما أنت جاي إلا بقى مركا وحلينا هيدا ما إن بدنا نخش واحد كنا هنا كسام مكان دونه أدي أدي والوين أنا كده مقال سكوري هنا أدي أدي ولكن أسمر مقع وبد شو مقع عس ده اللي يرى طبعا طبعا كوكب سن ما إنه وأوديني وكفت يا وحوي مركا أسمر يعني واحد سكه اللي كرمال أكتيسة ونين عن كاميرا شيء هاي وشعل الله ده اللي يرى فرفرن ونين تكن تيك توك بوليه هاي وحربا تيك توك كيسة إنا شر شرط أسمى إنه لفتر كذا لكن إذا كنت بقول لك أنا هنا الانترفيو ونلاش هذا واحد وكان ويدين كرسومة أيدي ده أوكي مركا وقت كان قرمات سوق الشيء والله واحد سوق لي سنة تبدون بي هدير تولتري سنة كهورة هذا لأن عافاي بس سوق الشيء ها عم بدي سيمبر ما سوق لسنة سنة ما تكيدي ها سنة كان لك وسري أيدي good أنا دلوقتي وحنا جوا سنة حنا جوا لكن سنة كاملة جوا سنة كاملة جوتها أوكي good مركا مع أفريقيا كسوق الشيء ميوروبا كسوق الشيء والله واحد سوق لي أفريقيا كسوق الشيء مدتك عقد السوبر بي ستار تايمز ديار المصور سلقتها يا وحنا كنا جوا دكتور كوا هذا لكن يا سؤال مدتك هذه واسك قرري ناعي مركا عادي مركا أخي ما هسني هو وعجيب ما يدين رجوي والله أنا ويل قبر ولا شيء سكنت عيب ما هرتين قبر ولا شيء سكنت ويل قبر ولا شيء سكنت يا أوكي يا أما إتوبيا لو قد دعوتي and يا ويل انتو سلقنتي سوو بي استعاقد دي سحوغاغا غيسا تيميرتا انا جيسنتي سو باريا حوغاغا سيت تيميرتا انا سو جيسنتي او انتا سو قرومود انتا سو دل انتا سو خطرود سو مري او حدنا هميغيسي كدبيانو نيكا ني رغانو واقانا عيب وما اقانو سو عن كودا سيان حتى كور لايف ان هلكان سو كسو غلي كو شيغنا انا حديد وحنا هاددكي يوروب سدا كو غلي سدا كو غلي سو عن ان وانا وحنا ايغا كوردي واي ارغنيمو كارتي at Casey iyo inaan si ka duwan sidii hore u fakaro maadaama arkay naftu waxay mudan karto bilaadan ku soo karayahay waxyaabaha noocaas oo kala xafadan ada sanad joogay maxaa lahayn joogay aga wallahi aniga ma kuushin xafada laakiin ya inaan ku gudan ma gudan ha karmel xafada ku taalo Lake Street dhexda ku taala laakiin xafadaha kale oo ka baxsan ma sheegina wajidkan oo jidkan waa la garan karaa waxa halka ku qoran Phillips Bury Avenue walla ha jidkaas waka halka ku qoran labada sano oo dhaadheer ha aad iyo aad waa guri kana let's go way no front time yes marka asmar nin dhalinyaro waaye wuxuu rajaynayaa inuu wuxuu rajaynayaa horta TikTok isay inaa kor u qaadaan kadib wuxuu rajaynayaa sidoo maalintii hore ii sheegay inuu YouTuber noqdo taasna waa keenina waan in dhalinyaro mustaqbal dheer ba horyaal ha ma garanaysaa marka TikTok aga maxal dhaha TikTok aga waran asmar simba ma tusi kartaa ma furi kartaa si aan profile-kaaga u tuso haday macquul tahay waarkan odaygi raybon bixiray raybon yes asmar waa ka profile kiisa follow soo wada dhaha tiktok anu ruuxaday tiktok waa leeyahay laakiin waa in tusi doona isagana follow soo dhig doontaan laakiin muqaaladan ma soo gariyo laakiin dad baa wax igula taliyeen muqaalada aan youtube ku sameeyay inaan qayb iyagoo googoos soo galiyo waana soo gelin doona kaygana waa in tusi doona muqaalka dhamaadkiisa aad ku arki doontaan hadii rabeedno asmar follow la dhaho ha فور اسيف عن اوتسنا دليرها اركان ها وكان اسمر هلغو يا عقو يا فلو دها نيكا وها ربا انو بري سو دهو وا وري يا وا وري واي وسو دومين انو دهو واي وسو دومين يا وها ورشين ان شاء الله وها ورينا انا ما وسو علي فرح هذه تري فيدباك فيدباك ها هذه هذه ان يو aan u horta dadku qabiil horta isku wareystaan laakiin dadka deegaan baan ku wareystaa deegaan Soomaali xagee kaga nooleed ana Soomaali laakiin kuma aragno laakiin laakiin waxa soo barbaaray tuuga soo barbaaray Ethiopia ku soo barbaaray okay aadi aad Soomaali aadi aad waqti sax si fiican
good aniga waxa aad idoo waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo meelo badan experience u yeeshay noloshiisa inuu ku soo noolaado markii wadankeena ay noqotana anigu meelo badan baan nolosheeda saameyn ku leh waxaan ku dhashay Xamar waxaan ku garaacsaday Hargeysa waxaan ku koray oo wax ku bartay North East oo waqooyi bari ama Puntland marka Soomaali waa heer guuraam ogtahay inkastoo ay wadankeenii tahay qof xor u yahay inuu gobol kasta iyo gees kasta ka tagi karo oo xaqna u leeyahay haddana waxa jira dad tuulada ku dhashay ka soo tahriibay ama tuulada ku dhashay wali ku nool oo ninkaas waxa la yiraahdaa nin doon maxaa dool lehaan ku weynaaday ceebna ma aha qof inuu dhulkiisa joogo dhulkiisa tacbado waxa sheekad waxa weeye mid walba uu saxan yahay yaa inna ma eedaynayno marka good maxaa kula la yaab badnaa inkastoo aad yar tahay oo dee aan haddeer sidaas aad waayo aragnimo aad aan lahayn laakiin intaa yare aad jirtay maxaa ka sheekaysaa marmarka qaar oo kugu soo dhaca oo ama la yaab ahaa ama noloshaada maxaa ku weynaa oo macnaha waxyaaba ama khatar ha ahaado ama wax fiican ha ahaado waxyaabaha adigu saameynta kugu leh maxay yihiin marka xasuusato oo taariikh ahaan kusoo mara wallaahi taariikh ahaan hal iyo labo ma kuusha waxaan hadda laakiin intaan ka dhigi kara ma aha waxaa weeye haddaan ku dhalmo taana waa taabanayaa meelo fara badan baan yaan maya hal xabo nooga soo qabo ha oo adiga ama aa ka naxdo ama ku qososho ama macnaha experience kusoo maray wallaahi laakiin laba filan ma taqaanayaa waxay noqotay America marka ku shaqo shii ku maray jirin aan isla inaad timaado America timaado wax aan laakiin shii ku maray jirin haye anoo tuubis ka joogo waxaa way isla ma taqaanayaa Europe iyo meelahan ya isla Europe aad anoo baan waxaa iska maqlay ma taqaanaa wala dhaqaaqay wala dhaqaaqay lugta la soo dhaqaa lugta la soo dhaqaa tagalo wakaani karaga markaan soo galay iyo muqsir tii soo istaagana la filan meel noqon weeyso xaan ka taqaan America dii la dhigay ma taqaan ma saani u dhawdahay ha tan bii u dhawdahay haye hatta waxa inagu qaadato waxa yeed 10 maalin bis 10 maalin ba ila Africa ila maalin bis ina gali la iyo America waaw nina si badan ba tahay ma waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo nin dhalinyaro si badan ba tahay aad iyo aad marka waxa weeye aniga sanad bay igu qaadatay inkastoo intee xabsiga galay sanad bay igu qaadatay inaan xadka Soomaaliya ilaa iyo xadka Yurub aan gaaro inkastoo aan sanadka intiisa badan qayb ka xirnaa qaybna aan meelo ku sugnaa sida Suudaan oo kale Khartoum oo kale waxaan joogay laba bilood lix bilood oo dhow shan bilood meelahaas iyo dheeraadna waxaan ku xiraa Liibiya beriga dowlad bay ahayd waa ka sheekeeyay sheekada dib ugu noqon maayo laakiin nasiib badan baa tahay saxaraha kaliya Itoobiya waa sheekaysaa saxaraha kaliya waxaan ku jiray intaasoo maalmood sahara u dhaxay Itoobiya iyo maxay wax la yeelay Suudaan iyo Liibiya Suudaan iyo Liibiya aad iyo aad haa Liibiya laakiin hadda waxa Liibiya hadda laakiin waxaan maqlay in la yaa abdii lagu sameeyo muqsho waxa weli hadda laakiin in la mari karin lama mari karaa lama mari karaa oo baa tamay khatar way khatar way Liibiya waa gaas dawlad bay ahayd anuu aan maray laakiin hadda bini'aadamka naftiisa khatar bay ku tahay kulama talinayno inay dadku tahriibaan muqaalkan ujeedkiisu ma ahan inaan tahriib xayeysiinayno ee waxaan ka warramaynaa experience-gayaga iyo waxaan khibrad la soo maray kaali kama nihin in nafta la haligo oo qofku naftiisa dhibaato ku sameeyo ama wax dhibaato ah ku ah oo ku kaco inkastoo shakhsi kasta asagu naftiisa go'aankeeda iska leeyahay oo qaan shakhsi kasta qaan gaar anagu caruurta waxaan leenahay macnaha ha samayn laakiin qofkii muqdara naftiisa xor buu yahay hadduu buur iska soo tuurayo iyo hadduu BSM samcabaay iyo hadii isaga u taala is up to him qofka sidoo u noolaan lahaana xor buu yahay taasna waa meesha uu ku jirtaa good marka jeedkiigu wuxuu ahaa tahriib ma dhiri gelinayno naftina khatar ha gelinina wax ma nooga sheegi kartaa meelaha aad soo martay toobri ma daba soo socotay maya toobri horta wayba fudud tahay oo dabcan inta qaar baad diyaarada qaadato dhulka maada soo wada marin maya sax marka dalkee kula khatar badnaa markaa maraysay xuduudaha soo maraysa waxa way yaa kula khatar badnaa like Mexico ha meesha waa dalka Mareykanka waa kaalinta laga soo galo kuusha waxaa jira manta qaynta wada soo marinay gabdho iyo wiil ma taqaan adigu dhexda loo galay hoorta dharkii laga bixiyay dharkii taa kuusha laga tiibtay laga furtay ha waa macawsta iga baxa amal iga baxa haye waxaa lagu reeyay waxa way un yaa waxa la og yahay ha nigis baa lagu reeyay ha nigis ha iyo okiyali shafka iyo gabdhaha lagu reeyay oo aad iyo aad
والله بالله ما كوش وحياة وبدن بدن والله ما كوش نفسه لكن أنا وحنا هين تيم وحنا هين أذك أيه أو أذك جميل له واو اسمك لا يه اسمك لا يه عاونا يه يا صح إن بعادي هم تقول والله الحمد لله أيام نصف ذي تذكر كود حقوق أنا سبل إيه بر بل قار لو بل هذا لكن صوارك ناي صح والله الحمد لله أديات قارضنا وحاجة ما تقارن ذلك مركي ما ندر بيجي ماذا لقفتوا لعليو لعليو الوقوع عليو مشكي ماذا إيش ما إلا ما تقارن وطن كلام الوقوع عليا صح مركي ويش تام والله وحاول الحمد لله لكن نقل لكن تيم كان تيم إن بعديهم بوا مكة من مينيسوتا قبل كم مينيسوتا مدولة أكو كانتي مس أرى مركي مشي لقط دولة أكو كانتي كتير كسر تيجي مس مكة هل كان تيم بس يبكي أنا والله لكن لا وحاسوب من تلفوني مثلك إلى كاليفورنيا. لا يا. بالوقت سين. لا يا محاي لا ذو زم ديو بخس وقلي. قريونو أنا قراء. أنا رجني. هاي. تتشعب أيام كوش مركز رني. أسكر النوع بعد. حاجة يوم هو قبتي مركز من كوش أنا. أسكرت هذا قبل خمسة شهور مركز تطبع نوع بعد بوليس. وين أكينا تطبع حدود كوش وقلي تي. أنا قاعد تفكر تاجن. مركز حد كاكس وقشي وحد كاليفورنيا. حلي. أوكي. صح. سان دييغو. واقرتي. Good. Adiyat. Nin dhalinyaro ah oo fariid ah oo degan way. Anigu kala sidayd oo kala qalqaali ma aha. Anigu intaan ka xasuusto qalqaali baan ahaa waxaan ahaa. Laakiin qalqaaliga iyo qalqaali dib leh ma ahaane waa qalqaali funny ah comedy. Inkastoo waxa la iri nin kasta qumanaysa qorti ugu jiro waxa la iri waxa aad isu taqaan ma ahaane. waa wax dadku ku yaqaan marka anuu ma hadda isa sheeg itraalan cirkan meel dalasho ka soo dhacay wiil balaanahay in ilaa waxan ka taad waxan akhriinaya moqti laakiin idinku aad garanaysaa qofkaanahay sababtoo ah qof aadan saacad ku baran baa leeyahay sanad kuma baratid good hareerahaygu waa sidan hareerahaygu sidan ay u egihiin jidka dheer un baan haynaa meelaha ka soo jireynayna aad iyo aad waa ka wiilka dhalinyarada ku yaaca waliba hablaha say wallahi daa waxaan marka talooyinka ku siinay waxa weeye ina horta go'aan hesho go'aankaas oo ah ina youtuber noqoto full time macnaha noo mara ina shaqayso de shaqadaada aad laakin marka shaqada ka soo baxdo inaad adu maalintii ama labadii maalmo oo mar muqaal sameyn karto taa horta ina go'aansato oo go'aankeeda leedahay weey si dadka ku ah subscribers ka ama kanaalka ku xirmi doona ay si joogto ah kula socdaan oo si maqal aragtaan laakiin hadda inta wixina jaclaysato gasho aad ama kaniyad jabto magaraas isla markana barwaaqo ma gelisidee wayna ugu yaraan sanad iyo bar laba sano u dhabar adeegtaa oo muuqaal samaysa oo marka qaar cid ku daawan oo galay oo yaa waxaan rabaa inaa motivationkaaga markasta dhiiri geliso ujeedkaaguna ujeed ku muuqdo oo ku cad yahay oo aadan joojin filin samaynta ilaa aad ka gaarayso هيرا ترى اوكي يس ان وقال وقت كاس وقال ما انان غليو يا وحنا رجينيا marka muqal samayso youtube kaasna inaan halkan ka soo galin doono asxaabteedu ay marka ugu horeysa talaabo ka qaadi doonaan si wacan ya halkan waa meelaha la yiraahdo library free ah waa kuwan jidka maraysa waa kan little free library soo aragtid meelo badan oo ku arkay oo mareenka kamid ah sanad dhigi kartaa Yurub laakiin ma la miya yah Yurub way leedahay laakiin magaalada Minneapolis waxaan ku arkay library free ah oo dadka lagu dhirgelinayo inay akhristaan waa baby must have haves oo xeela ciyaal ku saabsan weeye kuna waa buugaag nooc kale ah tan maxa weeye love boot okay marka waka dadku
intay library-yadii waaweynaa oo dhan dhisteen bay haddana dariiqada waxay ka sameeyeen mini libraries oo free ah wadooyinka laga sameeyay caadiga ah yaa marka asmarow magacaaga hore ma huru ahaa ama geeti buu ahaa magacaaga hore waxa waaye magacii rasmiga laakiin cabdifutaax cabdifutaax waa magac fiican ha ma magac fiican cabdifutaax saaxiibkii cabdifutaax alfardiye waa salaamayaa bowdhariga caashiqay dadku u yaqaanaan ninkaasaa cabdifutaax markii la dhaho uu soo dhacaya waa saaxiibkayga koowaad marka taas waa taa halkan maxaa ha dabayada alaabuurka oo urinta xagga suugaanta wax ka gala gabya geeraara jilaana waan ahay dadku waxay ugu barteen jiliinka oo waxaan ahaa dadka comediga ah waa ilaha googoosta waxyaabaha sameeya or iyo tobankii sano ugu dambeysay yurub aad looga garan ogyahay waddanka sweden oo life theatr badan xataa sameeyey dalal badanna tegey arrintan youtubekana maadaama aan nin safar badan ahay oo jecel inuu dad kala duwan la kulmo biniaadamkaan jeclahay baan soo kordhiyay ah inaan duubo daily lifekayga maahane aniga dadku abwaasaalqadhood bu yaqaanaa facebook baan leeyahay 4-10 baa igu xiran hadda group baan leeyahay 3-10 baa ku jirta kale group kale oo facebook ah page baan leeyahay dhinacaasoo dhan ma garanaysaa waxyaaba marka waxaan ku soo gudbiyaa sugaanteeda oo maqal iyo muuqaal baa macnaha maqal iyo muuqaal iyo qoraal ba leh waa laga heli karaa mararka qaar halkan waa ku soo tuurtaa laakiin halkan waxay caan ku tahay faloogyada iyo inaan sameeyo safaro inaan waxyaaba kala duwan sidan oo kale aan hadda neighborhoodkan aan duubayaa waa horey uma aanan duubin aniga wuu igu cusub yahay waxyaabahaasoo kale marka hadda cagaarka waa noo soo baxay waa aragtaan samarka waa kala kicinaynaa tuulooyinkaan tegaynaa rural areadaan tegaynaa oo aan horey loo waa kan library kale waa kan waa cajiib waa librariya yaryar soo magaca halkaasuu iga soo raacay oo ilaa yaraantaydi tan kalena muuqaalkayga muuqaalada hadda digu raacdo ayaan dhaweyd waxyaaba aan ka sheekaynaya oo khuseeya aniga nolosheeda iyo weliba xaaskayga waxyaaba meesha suugaanta ka soo bilaabay 12 jir yaan ku ogaaday inaan ha abuurahay geeraaro iyo waxyaabaas ku tirtirinaya kadibna dee way ila kortay oo qofku markuu koro oo waayo aragnimo u siyaadaba balaaq uu sii yeeshaa oo soomaaligii buu bartaa oo waxyaabahaas oo kale ya aad iyo aad very good marka ethiopia xaggee kaga sugnayd marka addis ababa mise gobollada xiga diri dhabe waa meesha aanan tegin etiopiasomaliok jigjiga waa tegey ilaa waxaan ku bartay dee waddadaa dheer hargeysa ilaa iyo isku xirta addis ababa taasaan laba mar meelahaas maray oo waan garanaya ya very good hareeraha iyaga waa sidaa cirku waa daruuro layr iyo dabayl baa maanta jirtay waxaa wey laakiin maadaama qawi yar qawsuu jiro ha qabugu jiraa gacmaha uga dareen okay waa kala wareegaynaa aad uma sii fogaanayno waa ku calamitiisay ya okay meel kale ma garanaya aad uma garanaysa waa lumayna haddii kale mise ndhi weyne ma lumo aad iyo aad aad iyo aad dabadaa isugu qabta ha marka waxa weeye muuqaalkeenu maanta waa iska taxtaxaashin aniga ninkan dhallinyarada ah maadaama tahay maalinteenu ku sheega waxaa weeya hadda ka hor maadaama aragti is aragni un ha maalinta ku maalinta maalinteenu koowaad oo isbarasho iyo wadahadal iyo aad iyo insha allah rajeyna mataqaana in ka badan inaad sii aad iyo aad shaqayn fiican kushana dhex marto aad iyo aad maya aad iyo aad anigu diyaar baan u ahay inaan collaboration kula sameeyo adoo kaamaradaada sita mustaqbalka dhow oo muuqaaladaada khaaska kuwa duubanaya annakayga duubanayo inaynu sidaasoo kale meelo kale cusub meelo cusub tagno dhul cusubno dalxiis marro oo dad la kulanno oo waxyaabo cusub aynu wada samayno aniga taas waxba iguma aha aad iyo aad aniga tiyada kale inaan nin soomaaliyeed baan ahay qof kastoo soomaaliya waa he's my brother she's my sister macnaha malihi aniga dadka midabtakoor iyo kala nin jeclaysi iyo waxyaabahaas iguma jira xaggaas saa u socnaa jid kale saa ugeyna si aan lake street ugu dhacno inakeen embaluna haddii rabno ye marka every somali person is my brother waxa weeye taas caan baan ku ahay ya
ima teeqo baaquli iyo maamul beeleed ya mana ihi cusuri baas ma fahamti ah ma sadi nin balaaran baan ahay beel iyo ka weynjees iyo koox banaan toban ma fahamti waxa hayd weyn oo soo baxeen waa arkaan sunflowers ina soo baxeen ruux ya xeerahan ay flash ka dariiqo u dhigan ya kid marka igu waafan soo maaha marka waxa saa u leeyahay oo kuugu sii sheegayaa yaani aniga sida walaalka aa uga xisaabtamayso walaalka ka weyn saa ugu xisaabtamayso kala ay ugu xisaabtamayso ma fahamti sida walaalka adiga ka weyn aad ula dhaqmi lahayd baad ila dhaqmaysaa okay marka yaa mustaqbalka dhow kali waxaan rabaa inaan arrimaha kaamarada taas waxaan kaga hadlaynaa kaamarada oo aan shidnayn barta wixii kale oo sidaa u bilaabi lahayd iyada waxaan markalan ka hadlaynaa haddii rabeedna marka eriyadu waa tan jidadkaasaan maraynaa saas u egyihiin waa qurux hi good marka waa peaceful neighborhood waay oo qurux badan cagaarka waa soo baxayaa dhirtii dharkii baa lagu soo celinaya caleemihii ka murxay ya beautiful so diri dhawe marka diri dhawe laami ma maro miya xagga ma maro he ya laakiin laami ma maro diri dhawe ana waxaad leeyahay ma taqaanaa diri dhawe jigjigo inay weyn tahay diri dhawe inay diri dhawe weyn tahay ha ayaa u malaynaysaa diri dhawe inay aad diri dhawe laakiin ma yara diri dhawe waxa weeye waa inaba caadi maaha sax diri dhawe ha hargeysa ku soo qaadatay okhargeysa ku soo nooleed good waa gartay waa meel qurux badan waa magaalo soomaaliyeed oo shidan yaargu bariga hargeysaan ku garaadsaday waa sheeko dheer xeedadaan bilaabo ma dhammaanayso ma fahamtay meelo badan oo soomaaliya ka mid aan soo joogay oo ku soo noolaa taasaa keentay markaa jacaylka soomaalinimada taasaa wadnahayga gelisay inaan qof kasta oo soomaali ah noo maarag meeshu ka yimi inuu yahay walaalkay taasay ku dhiirigelisay maadaama aan experience kala duwan leeyahay oo aanan dooli haan ku weynaaday ahayn ama jiir haan ku weynaaday bay soomaalidu tiraahdaa jiir iyo dooliba waa laba lahjadood waa laba erayoo soomaali ah laakiin meelo kala duwan laga isticmaalo good taasay ahayd jawigu waa daruur waa roob laakiin dhibic dhulka kuma soo dhicin daxan yar baa jirta laakiin anigu afartan jir ka adag bir baan ahay isaguna waa labaatan jir ka duula iyo afartan jir bir ka adag bir ya good marka waa la quruxsaday dhulka waa la quruxsaday very good marka aanu diri dhamay ma tegin diri dhamay marka dhinacee xigtaa ma waxay xigtaa dhinaca goday iyo doolow iyo dhinacaasay xigtaa mise dhinacaan waxay egtaa jabuuti iyo jiraan xaggan jabuuti bay jirtaa diri dhamay saasaan u fahmay wakaa waxay jirtaa dhinaca jabuuti iyo dhinacaasay jirtaa ee dhinacaan ma jirto koonfurta jigjiga iyo ma jirto sax garta intay naga xirmin ka marne ya waa noo furan tahay marka sahal socoto iyo walaalkii iska yar ma fahamtay so I'm ready saaxib inaa youtube channel kuu sameeyo already when tusnay tiktokaaga way kugu soo yaacayaan adiguna magaraysaa isfurfur oo maama insha allah waxaa ma taqaana maadaama tahay maalintii koowaad waxaa insha allah laakiin ka badanaa insha allah waxaa waa good macnaha hadda waxa waaye waxaan sidaan u samaynaynaa waxaan rabaa inaan tuso inuu arko sidaan wax u sameeyo
المهم هنا كاميرا تكون مشغوشة مركز ساو فيري سو كاميرا ساو تشو صار المهم ها تي هذا كلام كاميرا هنا هو أركته واح أديك كوكو سامي يا سامي كوكو سامي هنا هنا هو أركته ماها كاميرا تو شيء ترك مرض على حرمته وكله وياه لكن سيدا مرض على شقق عارك هو هسه كاميرا ولا شقق عارك هو هسه مركز تطبيق كمهر تشوجان حتى مقال كمستقبل كده قلين دونتها مركز هنا مركز كاميرا ها إن هذا كاميرا ده كم مشغولين ويسن كوجلين عبسي يا نيرف نيرفوس يا وحى كوجلين لكن ما تبارك الله شو كذا ما تقعنا صح معلنتي ذو كويت إذا تبغى خش وحاول يا يوتيوب كذا ما تقعنا عن سوق قلا يا صح يرى هذا وشوف يرى بدل ما تقعنا هو يرى شو يا هذي يا شو كذا هذي سوى عن وكا yes neighbor hood كا أنا قاعد أشكش يا كيسانينا إذا كنا نلا طاو ده بلد كا وانتستوسينا أنا قاعد ما أنتش يا كيسانينا واحد بلان إذا ما أنا توسين لكن سيدي عادد هاي مقالك هلا بيريق اليوم لايك دي فيديو سبسكرايب دي شانل إن شاء الله وحنا ما تقعنا ورن إن شاء الله سمارك المحارفين إنه ما تقعنا إلا يا أنتم مولا في أمريكا المادة ها مولا في أمريكا واتي لو سطح مقال ميلها ساكي سمي ميل أنا تيجي لي كاني سطح دي بلودة واتك تشوغي أنا قبل كان مينيسوتا ساسا قوضة مرأي ميليسا عان كوردان سمار كانت فانو لفرق ما قلنو ليكس كانوا تجينا باربيكيو وان سامي سانينا نكانو تليانيا وطبعا قاب قاب على أركي دونتان ولا دوالان دونا كلو ميسي ولا هذه دونا واو هاوسيس كانوا أدو قرح بديهن يا بيوتيفول سو انترتينمنت بدن بيانو هل كان كسو كبين دونا هدي ربينو ما قراتين كارميل ميل باكو نقونينا شاهبين كتو فانينا ها مل يربي اسك فريسان لنا اسلام هاي يولياشي ديوان وحو حيسين جري صح با سو مريا مكتو تا انو بلا لعق وحو حيسيا ما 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 انا شيغانيا وحان سمينيا انا كهدلما با هين قالي هذا وا سو خلدمه يا ليك ستريت مير دي ابو دو وي لو سو امبن بريا وا سو امبن واو فلاورز كو سو بحن جيت هلكاس وين تو سيتونا وبحيدي وا سو بحن صاحب يا مرتو سمر كده سوا قال لي ربنا هذا أبريل قوم كتشرنا أبريل قوي ينبا كتشرنا روب روب بنود أيه ضرور ضرورة إسكتشرة لكن إلهي شغل يسوي صوتها وبحيدي عجارك دونك نرتي على أنتي وحيران يا كان جيت كاس واركتان وبحيد صوت صاري ما فهمت كلر كام حاله قدها باربل ميا حاوي كلر كاس كومنتيغا كو سو قورا كلر كاس waxaa lagu dhaho english ya wuxu blue ma aha purple miya ma yahay ma garanay I don't know hatta somali wax lagu dhaho ma aqaan kalar kaas somali muxuu yahay kalar kalar kaas waa la tusayaa I'm gonna show you in somali language kalar ka maxaa lagu dhahaa somali language ii sheega ma garanayno ya so anigu ma ahi waan daadshay ma ahi anigu waxaan aqoon ma aqaan baan dhahaa I don't know so waxaan wada baraneyna waxay bara anaa waxaan baro waa idin bara maalin kasta meelo kala duwan ma idin bara jidad baa idin bara dal iyo dad baa idin bara idinku wuxuu in bara u baxaas kalarkiisa waxa Soomaali lagu dhaho isoo sheega iyo wax English lagu dhaho yeah ma garatay marka waxa way eegayde naga xishanaysay waa dad ixtiraamka bin aadam ku weyn yahay very good marka waa sidaas nabata nabad waxay ku bartaa in nafta bin aadamku qiimo leedahay eeygada mid aad wuxuu yahay dadka qalqaaliga ah eeyda qalqaaliga ah wax qaniina ama wax ku qeyliya soo labada lugood dhexdooda ku qabsatay suusa noogu soo fikan very good halad halkaas maraysaa asmaro halka ma gabayda ma heesta anigu ma gabi maray haye لكن ان شاء الله وحاوي ما حد فيفرت تالنت ما حد ليها وقف في عنتها محاوي ها وحا كفي عنتها حاجه لك اصلها هي جلاغه وين توش قيوه اي ريت الجلاغه تشلي انت ما كفي عنتها ها ان شاء الله تكدي دي باتشوتا سموه ها تكدي دي باتشوكا مركا حتى وحو تشلينا واكن اكثر يبان هلي اكثر يا اوه دوه دوه حاجه سبيكت يا حياه بدون ما صورنا ان شاء الله اوكي فيري جود ورا تشلابان هلي امتحان يا وكا وصلتوا انا شيء الله بيري اي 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 ها دو خي غنكا هلي ايو كاغا ايغا دارن وصلتوا انا شيء الله يا
محيد بالدي عامي عاشق عربك يود من هاسار نيدنا وسيدا قلبي أنا كدالعو محمد موقمي قادي شري وهيس قرامي ما قرانا ينكوى ياري ياري تدخرا قرانا يا محمد موقم ها دوني دي تعيلك أن راعني هاينا لا توافتي كسبوت دوشيدان اسكو تاوان دونا يو دوشيدان كو تلحيسي دونا يا وهي سهوري هاي سهوري هاي سهد الحي ها شغل اسكو مالك شغل اسكو مالك هاتا عوستا ايقاد عضي محارك تنميوها ايسي قفايد ما عوستا ايقاد عضي محارك تنميوها ها وحساسا مركي هي سهد ايري واه هي سعد شيب كوي هورانا وحي هاين معجيسو كوي هاد دادير اكتور كوي هلا كارميل سيدا القياس هاي ها ما يوه هتاي كوا سوار مال انعشو كوي هلا كارميل ها وريا هو سوفو غاني شاكلا انا لا تكتي هاد بو سوفو غاني جود هل كان اغلا سعطان واي ام سهل يوتيوب شانل بليز لايك دي فيديو هدي حسين يسو أما كه شو وحياه بقى عصامي يو تخلف إيه ها قريها قري جان قري جان ما تقال لك اسمه ماها لا بلا قري ها اسمه اسمه ماها واقع من وير يا هاي من وير اسمه سو حلا اسمه سموه كان الله الله كان الله حواي كاسم لا حواي ها صح سلا سوى تهيع عن وسيلة نوريك لكن ده يا لكن محب كل في عين لو والله ما قرنا يا سابطه دلوحو لوح يا دغه حورته اسكوميد ماها اسكوميد لوحا وها امري دير دغه سدا ان قياسيه دي الى تايبه دي جيد لوحو جيد با لا سمي جيدنا و بوليا موكتاك انكستو وها لا مريو رنجي او وهاي مريان اما انا اركي دد غوبيا حتى لوحا انت وها لو دشن مره وا لا غوبا يا ان سيابها سو كلا اركي ما فهمت يس حقنا لو وينينا وا لو وينينا waa lagu wono waxayna mi ahayd xil dhijay ma garatay marka marka karmeel tagna si wadayna oo aanu laba dhaka jigi jabiya qabsano yaan muqaalkayga galab si wadayna aad ugu mahadsantiin sida aad noola socoteen asmar yaan la igu ceebayn TikTok giisa waa geedka go'an in aad falo wada dhaxdan waa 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 profile kiisa kuyaa mustaqbalka oo mustaqbal fudba ma hadheer adigu bisha dhamaadkeedana waxaan u sameynaynaa YouTube waana soo bandhigaynaa anaga collaboration sameynaynaa collaboration anaga sameynaynaa oo wada socona oo kaamaradiisa shidan wato baan idii soo bandhigi doonaa inshaallah marka xaalku waa caynkaas oo qoyinka cidla looga tagay waa ino iyo markaan karmeel tago inshaallah ha ha soo dhawaada karmeel mall iyo dhaka jabiye shaahiraay cheers bay daan english soomaali ma leh laakiin ya miyo maale ma sax nikala hadda waxa weydiinayay gabar kaliya oo madaw halka ma marayso gabdhayaga dhan waa cad yihiin anagana waxaan nahay the real africans so what happened what's the problem ha gabdhaha wala shay dhalan waa cadaan waayeen waa anaga wada madaw ya waxaan la kama taqaanaa ya la furba ku duugan waxa ku duugan ha furba ku duugan haye marka maxaa sameeyna ma daawana qaramada midoobay arintana kiiskan ma heeg bangeen bangeen yaa yaa geedin gabadha ma khala kiya ha ha ma khala kiya ka يا إيه حاوى شلون شكلا شيء بحبا كده إلا جه الله وياه ها حتى عطى هاي وين الجوار عطى ويل عطى شاء هذا شاء هذا شاء لكن أنا ويل مذو ويل يا جوار عطى ها وكا شكل وا شكل وا ولي هل كان هريرة هي كانت تسألنا تشونو وكان على كي فلسطين يا على كي سومالي يا على كي سومالي وده كذا وين waka soo noqon kuusho haa Soomaaliya ama wal ka dhan Soomaaliya waa Karmeel Mall of Somalia baa dhaha magaciisa Karmeel Mall of Somalia ya magartay karaal ahaa kaamirada laqaaqeeda way soo meela Farisiyan garan waayay meesha shabak ah okay hadda helay sirti waa helay sirti waa helay waka hadda kadib ma dhaqaaqayso sirti waa helay waka hadda sheekaysan karnaa markii
هسه واحد والله يوتيوب قرال شو كريم
شان سنة كهر بالسوق لي لكن هستن وبيران لبي اللي بعتصر كهر لبي اللي بعتصر كهر بار هستن سمي قري أريادة عبد القادر كيلو اللي قلني وحلمي قبل أن حشوني كودك يا ندى كوبتي استبا قرار كودا كودا ران مينو بركا بركا وا كفتمينا بيشان تغال مجرو يا نو تغال وا كفتن وا اسكال قلينا وا وحبا استوسينا بركا كورن لباتن سنة كهر نكا غيرارا يهيسا سمينا يا عجيب او غيرارا يهيسا سمينا او تشلاغا ها تشلاغا ها الله انه عادي لكن عم مفوتا ايدي قيسو قرآن ها قرآن نما وغطا ابا نما وغطا صح او يا يتوبر نمدين وقدر عقود احتا يا هذي مركا مقالك قلبتا او غيراري waxaan rajaynaynaa inay intaas ku filan tahay baashaal iyo entertainment waxaan leedahay asbarow waxaan dadkan waxaan dadka ino balana dadkan waxaan ino balana ino balana ma taqaan waxyaabo badan aha meedii badan ya sax insha Allah waxa uu sharaxay waxyaabo badan fisha sax waxyaabo badan hadii fisha oo isku dhex jiro baraarkiyal entertainment kala duwan kala duwan sax iyo muxtab ismaa taaro socana ma taqaan meel aad u badan ترقروح بلان على كل حال انت اسم غلارة كلا خلام اذا كوكو ندونا وانيقو سهلا ولكن اسمع واذا الله هسماتو سوماليا هنولاتو شاو على كاسا نكو سلامينا على كذا كيالا وانكو سلامينا وكا وكاسا وحي دكتي سيلة شاو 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 مغالكنا هالبيدي كليو كنالكنا سبسكريب هلا سارو مع السلامة باي باي